السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقبديني وإذ سو سلاميسا إن أمد بالصومالي يدمل والبات شوكتان وحايد الله يا هاي إن قف كستابا إنتي حلقي وتهاي إن دور نمو وناكسنا دي دور كوتهاي أنا قصدين وكالتو الحمد لله رو روب أيا مانتن ودأي جو وفي عينها إنك استومارك تحوغا ير أن حوغا مانتن يرن أحسن هاي مانتن een waxa waaye salaam kadib waxa raba maanta ina waxyaabo badan idii sheego oo naftayda maanta iyo aniga iyo sheeydaan aan soo kala gaarnay ina sameeyo een wax kala ma aha een fiidiyowga waxa raba qof walba oo islaam ah ama qof walba Soomaali ama qof walba fiidiyowyadeeda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inoo maareeytay aa u geysaan ee waliba dadka youtuberada ah ee youtuberada isticmaalaan een marka horta maanta saak marka soo kacay jadwal ku soo kacay hadaba ay idu weyna jadwal kale ayaa ku jira een asigaas aan wato maanta ina waxaan rabaa adinkana ilaahay inuu garab galo adinka ducaa ugu duceysiin ilaahay maxaan ku raaday soo martay igu naxariisto dimdaaf liiga digo li caafiyo adinkana ilaahay da caafiyo een waxaan rabaa maanta inaan go'aan ka gaaro waxa intaas sano ku jiray oo maartay aad u xumaay een kulleyto ilaahay wuxuu raali ka yahay ma aheyn si kasto xataa oo dhaho maartay qofka fankiisa idabu leeyahay ama ebki fankiisa saas u yahay wuxuu kulleyto ilaahay raali ka yahay bataata ma aha een maanta waxaan rabaa inaan sidii sheego inaan bataatan wixii la dhahay fan ama han noqdo fanaanimo aan ku heeso hees aan qaado ama meel aan ka heeso ama maxaan ku raadaye hees dambuun qaado inay bataatanka iga egaatay oo aan noqdo adigaan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa iyo waliba ka fiican haddii ay suurto gasho insha Allah een fankiga hadda kor waa idii sheeg waxaan idaa fanka waa ka baxayaa mardhow laakiin maalin bay ku sii jiibaysaa maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay wuxuu kuleeya maya ayaan iska yara joog kadib waxay maya meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso lacagtaadan iska haysayso iska gurguro kadib waxwaa ayaan marka joogta iska dhaaf intaasu sano anigu fanka mar hore ayaan nacay laakiin maanta alxamdulilah xilligi ugu dambeeyey oo niiddeyda ay kasoo go'day weliba si cabsiila uga soo gooda ayay tahay sababaha jirana idin sheego een waa idin dhahay een fanka waa ka baxayaa laakiin waxaan rabay qofku horta naftu kulama tashato naftu tii ahayd kulama tashato maanta yaad joogta beriya lagu wadaa adduunka ilaahay maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaa soo kacay wiil baa isoo wacay wiil markuu isoo wacay wuxuu yiri iblaahay ma taqaanaha gabar xali meeshiinay joogtay meesha aniga ka heesay geeskeygii ku ciyaaraysay ilaa baa ku dhaartay anaa heesay iyadana geeskeygii ka ciyaaraysay gabadhii ayaa dhimatay ayay ugu dhahay wallaahi wabillaah watallaahi waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn waan aamini waay waxaan ku yiri warma gabadha markay meesha xali ka soo baxday dhimatay maya hadday dhimatay xaggee ku nimatay gabadhu waa gabar walaasheena waa gabar dad badan ay yaqaanaan een ilaa hadda aniga beemku diima sheegayay gabadhii waxa la yiri jirkeedii waa googo'ay een ma la arkayo ilaa hadda anuun aaminsanin qalbigayga aad buu cabsanayaa wuxuu cabsanayaa waxa wacay xitaa wiilkii waxaan dhan nambarada ii soo dir wiil kaleto oo meesheeda imaan jiro dadka keenkeeni jiro taksiila ilaa hadda wiilkaas magaciisa waba saali ii sheegaya laakiin anay muuqiisay inaan garanay waa garanay saali ugu dhaa laakiin magacii maybe dad badan oo ana waxaa jira ama muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin laakiin gabar aan caadi u garanay ay ahayd een waxa lay horta ilaahay oo naxariisto adinkana usoo duceeya waxay daaliri nefasha een nefasha usii socdeen aan la dhahay markay usii socdeen waxa la yiri gaarigii iyaga saarayeen walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaray way ka degteen bal fiiri malakumuudka ilaahay bal fiiri qof markuu dilaayo si day doontaba u dile laba qofood bisbaa waa warku soo haareen kuwa kale gaari kale raaceen gaari kale markay raaceen isla daqadiya la yiri gaari kale taa ku yimaaday wiilkiina wuu googo'ay gabadhiina waaba la arki laayaa la yiri ani ilaa hadda ma ogi horta ilaahay run kama dhigoan qof dhintana sooma laabto
مدو كوبات لكن واحد قرعني ونقطي ونأهد ونحي وآن آد وحماضي وحواي شلق حلق إني ميشي دي جوكت إولي بقرب كيك عياريسي مانتنا الأوف صدي بالفيديا كبدا قفل باب عمل كيسو آخر لتقا ياس وارون لكن وحاجرت وحيا بقار سلامر كيبا محا إيسو صورمي إيسو صورمي أنيجي كما مر ماشي سيما أنا أنيجي أكترم أنت سوقفوت أنا إيه ما ده فيديو إذا حلو قلت بيا سوق لي سلا فيديو كما كان سوق لنا بقى سعره هي سي بريف ده كلي وحواي وهو ترتري إن وحي أنا أنيجي هيس قاعدة أي كوتشري يوتيوب كيجا وان إسكت ترتري أول بوح بدن كوميجنر يوتيوب كراجع وصهاري يوتيوب كراجع إيه كترتر أيام ده وكاتر ترى ويري إن وحن كلو ربا أنيجا وان نحي وحن كنا حي أول بفنكم ومرب هبين كستوان عبس ذا هبين كستوان كعبقة نيو وحن فهم وهبين كي مالنت دوت كشكت فيل إن ما هن إن أنيجا هبين كي مالنت سدا عاد وآه هبين كي وكعبس بدن هاي مركا سكستوها آتي waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesiga ugu jiraan qofku doonaha ahaado qofkii fiidiyowgeygan arkay bataatan inuu fiidiyowgeyge heesteeda oo sidii YouTube-kiisa ku jirin meel kasta oo ku isticmaalo yaa di kala bulis waxa di ka cusanaya walaashin is ka cusanaysa inna bataatan iga tirtirtaan heesiga oo dhan maadaama aniga aan fanki go'aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray قصي أيام وتا قفك أنت فيديو جي أنا أركو أو يوتيوب كيس هستي إذا كسي استعماله أما سيجشتو قري دون ما عفنيه إلهي بقى لا طابت كيلة إلهي بقى طابت كيلة هيز دمنا اللي هو موجا ما نقول بابا وحن استعي ترى قدن إله بقى بحشو فن كيستي هيس يفن يبلايو بحال عك يسوع قل لها إلهي وحن كبري ومركز تنا عن كبري جل عن ديجر إلهيو ترى قد ملك لا تيجسي ما أنت إن أم بتهاتن أم فن كي يسوع جبن جبي دمبنا أنا ربنا إن أم كسر لابتو مل aan ki hees ama dambe eesan jiri doonin heesna inaan qaado ilaahay baan ka magagalay ilaahay tiida ay rumeeyo aniga shaydaan waa dagaalamay muddo badan aan dagaalamaynay muddada aan dagaalamaynay waxa way iga xoog badnaa jiray kus wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helaayo meelaha fanaanimada ah wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay inaan helaayo lacagtan u baahdo fanaan hadaan ahay oo fanka ah ku jiro ma fahanteen laakiin marka maskaxdeedu ilaahay aan niyadeeda gashay israaqada ilaahay buqba meelo ku siiya inta hadduu ilaahay u soo siinay maanta niyadeedu waxa ku jirtay inuu meel kale ilaahay iga siinay adinkaan i daawanay hadda raidna u daawanayo ayaa i siinayo siinay lacag ma fahanteen every video asoo gali aad daawatiin lacag aan ku helaya fanka marka muxuu i tarayaa natin wuxuu i tarayaa mala business yaraan sameysta ilaahay i barakeeyo waxyaabo badan aan sameysanaya fan مرّبو قفكي هستي ذا شلي مركان سوق لعي وحا إيجي ستي شيدان نمو يو عقل ديارو ما انت دمور أتسيويني نيس دمور أتسي حمي نيس دواي ولا غفي عنيها وحا في عن قفك مركز توسيوين أنا قرات كيس السي بدن عيو قد كانوا تسي دوان وسا ضد باو حسلين لير دلير نمضا مركز وينات كتوت كان يكوب إنا قاري سنركا ويناتو آني وحا إذا كبريا يا الله وح laba wax waxa way mid ka koobad inaad ii duceysaan oo ilaahay iigu duceysaan wax ka qeyr qaban fanka inuu isii oo aan dibtan buug salaama sheeydaan iyo aniga aan meeshaas ku kala joogno fanaanimada kaliya sheeydaan ma waxa badanaa sheeydaanimada sheeydaanku aragteen qof aan dambi gelin ma jiro hadda ka bacdina dambi ma galay ma dhahaayo waan galayaa bil aadana ah laakiin mid ilaahay ii yasro oo aan ka toobad keeno mar walba allah iiga dhigo mid labaad ina fiidiyowgeyga u sheer gareysan qof walba oo youtube kiisa heesteeda ku jirtana aa raboot ku qabataan hadduu uga bixi waay xitaa allah ka dhigay youtube karaaga runta idii sheegaya hadduu ka bixi waayo qofkii aaqri aduuna macfinaayo qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo ka sii raasado oo israaqad ka raasado oo views ka raasado macfinaayo anigaan hadda soo idinlama jijibxayn waxa waliba iigu daran halkan waxaan rabaa fariin inoo ugu diro daar cali soo koob
daar abdulla cali suu heesay youtube-ka ay ku jiro bataata waana youtube-ka ay ku jiro waana bataata ka saarta hadda koorn aanu fanka ka bixin oo fanaanimada markan intaan ka bixin heesii aamada xiga qaawnaayeen ayaan fariina u qoray waxaan ku yiri iga saar heesaa bataata madax xiga qaawan yahay mid kaleeto qof kasta oo hees aan leeyahay arko inta i jecel ee wanaagiga jecel ee maanta ku faraxsan in wadada aan qaaday ee islaanimadu ay ku jirto waxaan ka codsanayaa bataatan qofki iga saari waa inaad iga report garaysaan iga report garaysaan weliba maahane weliba inaad sida aan u cafinayni inaad adiguna u habaartaan oo igu habaarteen inuu wixiiga xoog hadduu ku haystana xoog allah ka qaado haddaba waa idii sheegay shalay fanaanimada markaa kusoo gelaayay qof aan la sheergareeyay ama dhahay ma jirto maanta fanaanimadeyda aanaan soo gelaaya kanaa sameyna kanaa sameyna intaa idinma aqooni man adigna ima aqooni laakiin maanta waa ay taqaaniin qof kasta oo youtube-kiisa heesteeda ku jirto waxaan ka codsanayaa inuu ka saaro ama mid hore ahaato ama mid dambe ha ahaato ama wax ahaato fiidiyooda kaleeto oo hadalka ee qofka raba ha qaato fiidiyo hadlaa dhib ma laha laakiin fiidiyo hees ay muusa ku jirto oona heesayo raali kamihi fankan waa iska dhaafay ilaahayna waxaan ka baryahay mar dambe inuu isugu celin israaqadaa ka heli jirna meel fiican ilaahay kale iga siiyo intaa codsi iga tahay ma fahanteen aniga iyo shaydaan iyo fisqi iyo dadka meelaha aan sugo warmeelahan ka heesaa intaasoo qofooda madaxayga ku imaanaya lacagi kusoo galaayeen waan wada caweynayna waa wada farxayna laakiin waxaan iskugu imaanayna ma aheen wax maxaa la yidhaa wanaagsan waxaan samayn karnaa meelo waa iskugu imaan karnaa adoon lacag kaa bixin adoon lacag maxaan ku raadaa dhiibeyn adoon heesayn adoon ciyaarayn meelaan iskugu imaan karno waa jirta aan kuwada sheekaysan karno kuwada qaraxaysan karno kuwada farxi karno oo walaalahayga aan kuwada kulmi karno kuwada sheekaysan karno dad islaamaana dad walaalaanahay laakiin no more mar dambe ma dhicayso mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso ilaahayna ka magagalay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidii fanaaniinta hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon niyadeydana maanta kuma jirto mana geli doono shaydaanka intaa ilaahayna ha iga haayo iisoo duceeyo bedel qeyr qaba ayaan rabaa fanaaniinta kale ee ku jirana waxaan u sheegayaa maanta waa nooshahay biri waa dhimanaysaa markaa dhimatidna koo su-aalaha lagu weydiinaya kamid tahay heesaa waa ka toobadkeena fanaan kasta ku jirto wallahi niyadiisa aniga waa hubaa qof kasta oo xumaan ku jiro wuxuu isku tala jiraa inuu maalin un ka toobadkeeni doono laakiin maalinta ayaa ku gaarsiinaa garantiin magu haysatiin waa salaamantihiin miskiinta inaa axmed aheyd videogeed waa inaad ii sheer garaysaan waa inaad tustaan dadka heesayga daawadana waxaad ka codsiyayga taa kuwaas kuwa heesayga daawada codsiyayga taa waxaa idin leeyahay ha daawanina waa idin baryayaa kuwa ay ugu jiraanna haddaad iga saari weyso waa kuma cafinaay ani waxaas waa iska daay waxaas waa iska daaye bataatan waa iska daaye waxaas waana salaamantihiin waxa waaye israaqadna qeyr qabta oo ka fiican ilaahay ay sahlo youtube-kaas anuu saan u asturan haddaad iisoo fadhiisto ood maxaan ku raada idaawatiin waa lacag xalaal ah sida ila tahay haddaana qof isku dirin haddaana dad caynin haddaana dad la xumaynin haddaana xumaan ka shekelin kuleyto sidaas ayaan umalaynaa culimmadana waa weydiin doonaa insha allah waa mahadsantihiin jasaakallah khayr ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo aniga inuu ilaahay sidau wadada wanaagsanna wada tuso waxyaabaha badan aan iska dayna dembigu maaha heese keliya waxyaaba badan ayaa jiro aniga businesskayga ilaahay inuu ii barakeeyo youtube-kaygaas waxaan kuraa ku shaqaysto oo aana xumaan idii soo gelin oo wax xun haddaad igu aragtiin waxaad igu tiraahdeen qaali waxaas waa wax xun adigoon icaayin oon xumaan iigu soo gudbin maasay jahaan waxaad igu soo gudbisiin walaal waxaas ma fiicna qaali iska daa haddaad dharkaa qaawan xirta ii sheega waxaad igu tiraan dharkaas ma fiicno iska daa haddaad aragtiin wax xun aan gadaayo waxaas kuleyta maanta kuma tali jirayna wax xun gado laakiin walaalahay ayaa tihiin walaashiin ayaan ahay maanta aniga kale dembiga waxawaaye lima qoraayo dadka ila daawanaya wax xun aan soo sheergareynaya ee ii sheergareynaya ii leegareynayana way igula jiraan dadka heesaha dhegaystaa kuwa qaado waa seema la yidhi marka adinkana waxaad ku boraarinayaa waxyaabaha xunaad sheergareynaysiin iyo heesaha inaad iska dayno fanaaniinta gabdhaha iyo wiilasha fanaaniinta soomaaliyeedna waxaa leeyahay fanku wax heer laga gaara ma leh lacagta adduunka haddaad ka hesho xitaa meelna kuma gaarti meelna kuma gaarti been idiima sheegaayay intaasu sanaan ku jiro fanka maalinna wax aan ka faa'iiday
معناها العك ما أنت أنا أقعني دود أتوح بحرني ساعات أنت سميني ساعات أنت كيني أنا محن سديجري إن العك تان أتست في ملكاجي أذيع أو باهن إسك استعماله محن سميستا لكن ما أنت يوتيوب كي العك يلي كرا إن برام شديد بسنس كي كلا أن سميستا إلهي بركيو أذنك أي العك سيا أذيك أي أنك استجرب كستيجي تاني فناني ماذا هيستا تقول داون جفتين أما إن ماله أن كي هيستي جرنا وحوا يوتيوب كي كان كي لايا قلبت حق هذه جر أنت إذا كذا شيء كان عيا مفهمتي هذات كلن كي يقول حسين ميلا نسكو يماني إن أنك هذا شيء كنا كذا فرح كرنا وأنا قد عين كذا شيء كيس كرنا أنا قدت مساكين تصور حقوق قبلهن يوحيابو بدن يدين تنسى أور مرلين إن كو تلاجرنو تطبع وحليه قال هذا الشيء كنا قن يساكن وايد تدو شيء غني مثل وش شيء جاي وأدي وأفكا قال أمان هلو سلا دادو دكتو كرجع بتشوفو غير كذا دكتو وينتس ما أهان إن أنا كمان تيان له إن دكسي هبل عن جلها تان كلا نوحيون معها لكن مهمته وحواء فنكي أو حنوس تدار والله إن بين شيء جن حن قف كستاء وشيء جايا ما أنت هذا ملتقو حن تما قف بان حمنا يخف الب أنا نهبلاي هبل هبل دين قف كستاء أفكي جا مجيس كسوق هذا بس كي عفي أنا عفي سعيتين إلهي إنه حن كبريا وحن إنه إلهي قدري وأنا نقض خوف أسك عادي ودي كعمله مدة كلو وح كلو ودي كأصنا يا مال هذا إسكوار إنه فناد قال اللذن يلا يدين ما قاعد يقوى قال اللذن واحد يدي كرتين قال اللذن واحد يدي كرتين قال أحمد لكن فناد دين هاي دهين أنا بليس فناد دين مي ما أنت وح أنا هاي ولا شيء مسكين تين أحمد هذا مسكين تين أحمد هذا أني أحمد مفهم وسين مسكين تين أحمد هذا أيان ما أنت إذا هاي بريدي هاي بريت بني إني أحد قال لهم وأديه كرتين لكن فنانتي بتاعتي إني أبي هذين مرة وما سنتين جزاك الله خير هل يسود قبضة ولا شيء اللي متن ما أنت ولي بقى أنا أذكى وقنا حي شل قف في أكتي ذكي هي سي إيه ما أنت نح إيه هو سي والله ووح أنا أذكى وقنا حي سبب توح أنا وقنا حيا وفهم كرتين كفو البانها كنت عيشته مالن صدوقنا كسنتها مالن وقلوا عكلا لكن مالن والبحث كنت عيستها دقيقة تير الله كديك واحد كنت عيستها إنه إلهك وجوده طابة التوسن أدور التوسن أودي تقف كأو حمية قف كأس قف حموا قف كأس أرنار أمديه كرت فاهمين سين دم بيجين وبدين فأنا نمد دم بيك بدنا أجر كاس تعالى يعفي أنت دم بي أنقل إلهي بان عفتك ويدي سنة أذك إذا كم ويدي سنة لكن يدعي يدعي fanaaniintii naga horreeyay ee ku dhintay iyo kuwa maanta ku jira ayuu weyn wax waaye na u duceeyo qof kasto islaamana u duceeyo soo ma arag faamin jazakallah khayr ma mahadsantihiin waa kaasa youtube-key wax waaye subscribe dhabba lagu dhaho hal ii share gareeyo youtube-key waxaan rabaa shalay markaan fanaan ahay iyo maantana fanaan ahayn difference u dhaxeeyo inuu noqdo inaan maanta ka level sareeyo hadii aad shalay ugu taageeri jirta fanaanimada maanta waxaad ugu taageeri kartaa walaaltinimadaada jacaylka walaaltinimo qofkii si personality ee ku jecel ama si caadi ku jecel waa qofka wanaagaaga jecel ma fahanteen shalay haddaad fanaanimo ugu daawo jirtay ama aad ugu taageerisay maanta waxaad ugu taageeri kartaa walaashaada jisaakallah ayaa walaashaada ayaan ahay waa mahadsantihiin waxaan ku uri fanaaniinta kale say dad badan ayaa jira oo niyadooda ku jirto aaminsan fanaanimada kale inay saraaqada ku helayaan laakiin inaad tustiin maanta inaan maxaan ku raadaa aan ka level saray karo oo ka waxays badan oo youtube-key ku fiis badan karo oo ka like bara karo oo share oo ka subscribe badan karo ma fahantay waana mahadsantihiin everyday waa idin soo fadhiisanayaa markan waqti helo waa idin soo sheekaysanayna waa wada qaraxaysanayna filmaan waa idin dhigi karaa film waa soo jeli karaa filmku wax waa hadaan isqaawinin oo xumaan idin soo gudbinin oo wax caadi idin soo gudbinay filmku dambe kuleeta inuu yahay muumalaynayo waa hadal hadalkuna heesta ayaa xaraam eh hadalku haduu wanaagsan yahay oo yahay filan caadi aniga odagaygaba odagaygana waxa waa markasta waxaan dhahaa heesta dambe yahay haduu mar walba ku dhahaa heesta video waa duubin haduu duubana kuleeta asaga ikhtiyaarkiisa laakiin anigu waan u sheegay een filmaantaada iyo aniga asagoo maanta idin soo fadhiisan aad ka badan ama aniga idin soo fadhiisto intaas waa ma tantin
قير الله يسيو دعادة يسو كبا ولا شيء يويل كدين تا يقفل بمانت إسلام ودون كان كتاب ودعي كو هور أتقن إله ونحرست كو مانت دين تنا الله ونحرست كو النول الله ونحرست إله نومد نحرست جزاك الله.